dhowrkii saaci lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada buulo burde ee gobolka hiiraan ciidanka ayaa si gaar a howlgalkan waxay ga fuliyeen deegaano dhowr iyo toban kilo mitir jihada bari kaga beegan degmada buulo burde halkaasoo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasho al-shabaab howlgalkan xali xilli damba dhacay wuxuu kusoo aadayaa iyada oo shalay dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay sheegtay in duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaan u dhow degmada buulo burday lagu burburiyey saldhig al-shabaab ay ku keydinayeen walxaha qarxa si ay ugu weeraraan fariisamada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka hiiraan saraakiil ka tirsan ciidamada danab oo shabeelle la hadlay waxay xaqiijiyeen sugnaanshaha waerarka sheegaya inay burburiyeen laba saldhig oo ku yaala duleedka degmada buulo burde halkaasoo al-shabaab ay ka soo abaabuli jireen weerarada qorshaysan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay taageerayaan ciidamada danab ayaa la aaminsan yahay in howlgalkaasi ay fuliyeen waxaana dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey al-shabaabkii xalay xilli dambe lagu weeraray duleedka degmada buulo burda ee gobolka hiiraan howlgalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo magaalada dhuusa mareeb iyo deegaanada hoos yimaada uu si weyn uga socdo abaabulka dagaal ka dhana al-shabaab wejigiisa labaad kaas uu horboodayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha soomaaliya docar xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya wuxuu sheegay in wejiga labaad dagaalka al-shabaab uu ka baaxxad weynaan doono kii hore isagoo sheegay in ciidamada dadka deegaankuna ay si weyn uga qayb qaadanayaan sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu horeeyaan maraykanka iyo turkiga ayaa soomaaliya waxay ka taageeraan duqeymaha dhanka cirka ah kuwaaasoo sahlaysa in la burburiyo meelaha al-shabaab ay ku keydinayaan qaraxyada ka hor intaan la bilaabin wejiga labaad dagaalka ka dhanka al-shabaab wasiirka amniga soomaaliya oo dhowaan warfidyeenka la hadlay wuxuu sheegay in dowladda soomaaliya howlgalka ka dhanka al-shabaab ay u diyaarisay shan iyo toban kun oo askari kuwaasoo hadda diyaaru ah ka qayb qadashada wejiga labaad dagaalka al-shabaab ku dooro xirmada billaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban dolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay iyo dahab koor nomberka xidig hal ebir hal afar gees